تضباد كلا صورة في مدحوناها مصر عبد الفتاح السيسي أي الدلك التركي مقالة أنكرة كتغيب وغشادي يوغوه الرئيسي تاني مركي وحكم كمصر يميد لبيه طبان سنة كهر سيسي واحد قرون كديارة ده أنكرة كسور نووي ديكي سر رجب دايب أردوغان تعصوا هيد عدد دفيا نادر إن مدحونا أردوغان ومدح دلكي سبوقنا يساد ديارة دوغو تغو لابدا نين أيا يشي وده هذا الكهر انتي عيسان صحيحين لباتين هشيز كنعسي يسكا شو كوكا عيال لعقد شن يتوان بليان دولار سيداي باهيان لبدا مدحتوية ايه دلال كعسا انتي لقو قد اشري شركة ورباهنات كاين لبدا مدحونا تشيديان كدب وده هذا الكهر واحي شاقان ايكا وده هلين ارما بدن او عالم كا ويكوتر تغزة ليبيا سودان يا صوماليا وصدح دلال او مصر حدود لله يمد عن حدود للهين او صوماليا وربيهنتي انه واحي نكدو الاستاقين سياسة ده مصر يا تركيا ايه سامين تكول صوماليا يسيد اللوغة فلان كره هرمار نوم يسترانا كاركو عالمي بنكي ونوا أمل تركيا واحد حد حادية بشي فبراير ايه سنة كان مركي صوماليا هشيس كيان لاقون البرلمان كو قعان توتاقي صوماليا كدي مدحتو يدع اياب باحسين هشيس كاس يهمي الدفاع ويلا لنيا مدح بناني ده دالكا كانو هرتقى يا خطرتا كسور كان دمع عبها لنما ايتوبيا ايه كلا قيمين تدولك يقع لشد قيبك مدار بدا صوماليا يضو حلالا سنة ساساف قردكي ان شرعي هين ايابي احمد لقى لين مصبي حمد حناها مامل كسومالي لان حدبا بوغشد اسيسي ان كرا واحد دبول كاقا دي لما عرين تنكو بادوا ان اسن صوماليا هشيس كاي لقى شاي تركي او سندقين ان صوماليا كدفع ده خطرك كسو وجهان ايتوبيا ينتا لبادوا ان تركي ودعد حادي هاي warka soo kala baxay labada madaxweyne ee lagu kala daabacay madaxtooyinka labada dal waxay leeyihiin akhri siyaasadeed oo aan ku hormarno warka ka soo baxay labada madaxtooyo madaxtooyada masar waxay tabisay waxay labada madaxweyne ka wada hadleen xaaladda geeska afrika gaar ahaan soomaaliya waxayna xoojiyeen madaxbanaanida dhuleed iyo qarnimada soomaaliya inay tahay min laba taabtaana madaxtooyada turkiguna waxay tabisay wada hadalka labada madaxweyne waxa qayb ka ahaa dalal ay ka mid yihiin liibiya suudaan iyo geeska afrika warka dambe ka soo baxay turkiya waxa meesha ka saaray in midnimada dhuleed ee Soomaaliya lagu soo daro wada hadalka maadaama Ankara ay ku furan tahay gal qusayay midnimada iyo dhulkeeda oo ay Soomaalidu aqbashay inay kala hadasho dal aan waxba ku lahayn sidoo kale warkan waxa falanqeeyayaasha siyaasadda ku tilmaamay in Ankara ay uga dhowrsatay inay qorto war la mid ah kan madaxweynada Masar si ay u ilaaliso doorkeeda dhexdhexaadinta si aan Itoobiya uga falcelin ama aysan su'aal u gelin doorka dhexdhexaad ee Turkiga marka la raaco urfiga qoraalka diblomaasiyadda iyo hadalada ay qoreen madaxtooyooyinka hadalka ka soo baxay madaxtooyada Turkiga wuxuu meesha ka saaray in Turkigu u taagan tahay ilaalinta madaxbanaanida Soomaaliya sida ay ku dooday madaxtooyada Soomaaliya kadib markii la ansixiyay heshiiska ay la gashay dhinaca Turkiga maxay Masar u qortay lahjada madaxbanaanida iyo midnimada dhuleedda arqam Kaleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi gaar ahaan xaafada Kaleshwa waa guri leh adeegyada aasaasiga hadaba hadii aad daneynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato nagala soo xiriir telefoonada shaashada ku qoran falanqeyaasha ayaa qabay in madaxtooyada Masar ay isticmaasho siiqada qayaxan ee ay tahay laba sababood tan koobaad waa inay muujiso sida ay ugu taagan tahay heshiiska ay la gashay Soomaaliya oo dhawaantan aad loo xoojiyay kaasoo mar kale madaxtooyada Soomaaliya faafisay inuu yahay difaac qaran heshiiskan waxa ka dhashay kala qaybsanaan baahsan oo gudaha Soomaaliya walow uu haysto ogolaanshaha dowladda la aqoonsan yahay haddana ma helin aqbalaad shacab balse waxa ka dhashay cadaad dadweyne oo gaarsiisay in dowladda Soomaaliya ay mar kale dib ugu laabato halis qabeel oo qaranka dumisa Masar dhankeeda waxay qortay luqad qayaxan oo diblomaasiyad lehna sugnaansho sharci iyo mid caalamiya taas waa in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyaddii lixdankii xornimada qaadatay wax kasta oo dhaawacayana ay Masar ka soo horjeedo ayna kala hadashay Turkiga balse warka siiqadaas leh ma raacin madaxtooyada Turkigu fahamka labaad ee Masar ay u cadeysay warkeeda ayaa halka ay kala taagan yihiin Itoobiya oo dhisatay dhaamka weyn ee Abay inay haddana u soo socoto biyaha badda oo ku yaalla kanaalka Suez waa isha nololeed ee Masar oo hore Itoobiya uga leexsatay biyaha wabiga Niilka ee Masar waa nolosha koobaad ee dadkeeda Turkigu muxuu uga dhuntay heshiiska difaaca ee uu la saxiiday Soomaaliya sidaan hore u sheegnay madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in heshiis difaac la gashay Turkiga marar kala duwan waxay madaxda dowladdu ku faaneen in dal weyn oo garab u yahay Soomaaliya Turkigu haddaba shalay waxa uga dhuntay Soomaaliya sidoo u dhignaa warka madaxtooyada ma jirin wax heshiis ilaalin oo Soomaaliya la galay waxana cadeyn kale waa in Soomaaliya aysan kula jirin heshiiska ay sheegtay inay Masar u booday waana tan keentay in Turkigu uusan heshiiska ula galay Soomaaliya ayna haba yaraatay ku jirin wax ilaalin ah Masar ma u dananaysaa Soomaaliya Masar waxay leedahay jandaq qaran wax kasta oo ka soo horjeeda jandaqada qaran waa halis ku wajahan amnigeeda qowmiga Itoobiya oo Soomaaliya daris la'a
waxa masar kala dhaxay khilaaf ku saleysan wabiga niilka waxa markala ku soo biiray damaca Ethiopia ee badacas halka oo dhaco marinka Suez oo ah kanaalka ugu muhiimsan oo isku xira badweynta Hindiya iyo badda Mediterranean-ka ah halka ay maraan gaadiidka badda ee isku xira inta badan dalalka caalamka markii ay masar qalalaasaha dawladeed ay gashay sanadkii 2012 Ethiopia waxay qaaday talaabo ka dhana masar oo ah inay dhisto biyo xireenka Abay sidaasna kaga baxday heshiiskii wadaaga biyaha niilka oo 100 sano jirsaday masar waqtiga ma haynta mar ay kaga hortagtay dhismaha biyo xireenkan maadaama ay gudaheeda deganaanshalaan ka jirtay kadib dhamaadka dhismaha xireenka biyahan Ethiopia waxay u dhaqaaqday hirgelinta damaceeda inay hesho bad cas waxayna markan u dhaqaaqday in Soomaaliya bad ka qaadato maadaama aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo suu karto xuduudaha dalkeeda damac Ethiopia waxa isku mar dhaawacaya jiritaanka masar iyo Soomaaliya masar oo qabta darbaaxada biyo xireenka ayaa ku khasbanaatay in Soomaaliya garab siiso balse dad badan waxay qabaan in Ethiopia ay fulinayso damaceeda sida laga arkay wada hadalkii aan kara su'aashaasi ayaa maxay masar qaban kartaa Ethiopia waa dal uu ku baahay khilaafka gudaha waa dal ka jilicsan siduu ahaa 10 sano ka hor masar waxay haystaa fursad ay ku argoosan karto waana inay heshaa Eritrea iyo Soomaaliya isku mar haddii aysan helin taageerada Eritrea waa halista masar iyo Soomaaliya mid la mid ah wajahaysa waxaan arki karnaa wixii dhacay intii lagu guda jiray dhismaha biyo xireenka Abay oo ahaa waqti iibsasho iyo wada hadal aan dhammaad lahayn si kastaba masar iyo Turkigu inay ka wada hadlaan arrinta Soomaaliya waxay ahayd waxay dadka Soomaalidu ka filayeen natiijo isku mid ah in la dhowro madax bannaanida dalka Soomaaliya balse warka ka soo baxay labada dal iyo fasirkiisa siyaasiga ah waxay caddeynayaan in masar ay ka bareedhay halka ay ka taagan tahay qarannimada iyo midnimada dhuleed oo ay laba taabtaan tahay Soomaaliya sidoo kale waxay tani muujisay sida Turkigu ugu taagan yahay wixii Soomaaliya iyo Ethiopia ay ku heshiiyaan ayaan ixtiraamaynaa haddii ay heshiin waayaan mid kasta waxa uu sheegtay ayaan kula macaamilaynaa tan waa siyaasadda laba wajiilaynta ee Turkiga kana soo horjeeda heshiiska bishii Febraayo ee bilowgii sanadkan ay meel mariyeen golaha baarlamaanka ee tobnaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo lagu sheegay inuu difaac u yahay biyaha Soomaaliya haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa ballanteenu waa PC American International School oo xarumo kula dalka Mareykanka ayaa lagaga furay magaalada Nairobi waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelida jaamacadaha Mareykanka qabashada ardayda ayaa socota kala xiriir taleefannada shaashada ka muuqda ma ogtahay in Dr. Shafi Aden Dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horeeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heegan kugu yahay isbitaalka Shafi ee magaalada Muqdisho adeega Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in aad igoo jooga Yurub ama Canada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toos ah lacag ugu diri karto qiimo ku qanciya iyo degdeg siimo kala soo deg hadda Play Store ama App Store Wire Nations adeeg loo bogay lana mahadiyay.